soo qaban kartaa sheekooyinka ugu qosol badnaa? Kale way jiraan sheekooyinka ugu qosol shaqsooma. Tan horta la yaabii qosolba way leedahay. Inba iga sheekeeyeyo waase sheeka dheer. Haddaad in yar uu kooban. Nin odaya. Sheekada waxaa iga sheekeeyey nin la yaa Axmed Xuseen. Oo Birmingham jooga. Haye. Yaa? Nin odaya. Oo adeerkiiya. Yaa xamar wiil Birmingham xamar joognay. Haye. African Village buu ninkan ku jiraa. Haye. Waana xisaabiye. Haye. Kismaayo marka laga soo bedeli. Haye. Alaabtu si kismaayo. Iyo kuwii u jiilba u haystaa. Haye. Odaygii baa u yimid odayska Xaaji Ibraahim kor saalaya. Haa. Reer Burca. Odaygii iska wardiyay. Ayuu ku yiri ina Xuseenu. Maxaad u guursan weydii? Markaasuu ku yiri maxaan ku guursadaa haya aanu hayna. Haye. Ana galaftaas iska wardiyay Cabaar markuu joogay bii. Ina Xuseenu. Hadalkii aad markii dhawayd lahayd ta istaqfara layso. Kasu maxaa dhacay? Kasu islaantayda. Markaan guursanayay waxaan joogay meel daabayad yaro wadaama guulay yaro burca xagga ka xigta. Tuulayad. Haye. Dabadeedna neef saalax weeta ah yaan qalaa. U sheeg saalax weeta. Saalax weetadu waxa weeye. Neef baad soo amaahana. Haa. Inta la heshiiso yadoon sa lacagta hadhowto. Haa. Iigu kaala. Hadda markaan iibiso. Waad qalaysaa. Markaad hilibkii iyo wixii iibiso. ayaa qofkii lacagtiisii siinaysa waxna waa kaaga soo hadhaya badiya rubad iyo laba iyo ariyo badantay saddex baa iga soo hadhay buu galabtii dambe aanu dhameeyey oo laba rubood sita ayaan isbankaa dee u kaadi tag markaan sii socday yaan buul yaroo islaani ku jirto oo islaan adiga ii qasha ayaan kii gabadh cagacad uu sii gelaysa aan kaba bisilin markaan xaajadaydii soo dhammaystay ayaan kusoo noqday oo idhi heblaayo gabadhii ku soo gelaysay maxay ahayd markaasay ti ibraahino islaan habar yarteeda gaariga u raaci jirto wa is afgaran waayeen iska guursanaysa gebigebe haye waxay markaasaan dhahaa dabadna arrintii baa iyana waxay ku tidhi inantiina waxay ku tidhi ninkan ibraahim la yidhaahdo oo gaalada hudheelka ugu weyn haysta dee maad guursan haye dabadeed markaan heshiindi yaan si hadaba wadaa doono labadii rubood ayaan mid islaantiisii ilaa arrinkii way sallaxdaye tii kalena waxaan caano iyo raashi noogu doon markaa fura madna dadna wadaad milcaamad dhigamaan tago iyo laba shuhuudo aan gaalay gabadhna nin mihirsha intaan lagu ogaan ka gaarsii baan isleeya dhowto kugu dili doonaane anuguna waa kanadiga ku qaro yaan seexdaa marka hore iska qarsan lahaa wadaadkii markuu mihiriyaa islaanta mashxaradda dabadna wadaadkii baan eego hadaba maxaad siisaa markuu gabadhii mihiriyey markii hore isma xusuusan buu yidhi haye markaasaan shaadhka igu bixiji kii u xidhnaa dabadeedna aana iyo biyay horta meeshii waa kiiman tagayo intaan dhexda ka kala gooyey oode ayaan albaab kalena u sameeyey oo ina makhaayaddii baan u daastay ina dameelan gallaan ka dhigin cawsas iyo waxaan ku gufeeyey dadna inantan ka haysto aan dekabeen isdin iyo ka dheero biyaa iyo makiinad intaasaan qaato markaa waabkii la tegey ayaan nimaan ilmaadeerna oo dukaanka ugu weyn magaalada haysta oo gabadh cudbi la yahdu qabaayo caruur soomaali laakiin waa laba qof oo waayeel oo isjecel cadan buu ku xidhan yahay niman xidiidkiiyabaa soo mara oo gurigiisa waxaa gogol taalla barkimooyin debmooyin bustayaar wax nimanka xidiidkiisa ayuunbuu u dhigaa haye cid kale oma kala furo dabadeedna islaanti baan u tegay odagiyo dukaankii jira cudbiya tacaa waaro asmaana oo gogol baan duunay barkimo iyo dermo iyo busta iyo wax isku laaban ii soo furta waan la dhaqaaqa tiyo halkii jiifta joogta baanu tago idhi ho casabe kaka gogol bayn helaya waanu anagoo kalkii ku jaagaynayn ayaa odagii soo rawaxa
markaas ay tii ayaa deebrayna u guursaday markaas oo toro wuxuu googladi markaas ay tii de gogasheen waan u sii iyo waxa qudbi ay sidaad gogasheen u bixisaa sidaad gogash adigoo niga amar qaadan sidaad bixis sidaad bixis inta dhaari waxa iga tahay hadaan ka soo qaadin inay qudbi wanaag ku wada noolaan bismillaah waxaan ka soo dhaqaaqdo dadna dibadda inta istaagtay tii ibraahim kasan garta in hadal ka yimid haa kasan cusubay ka kacmid xun baa lahaa inagu qabsaday markaasaan ka kiciyo go-aygii baanu dhiganay dadna anagu go-ay ku jiifna ayaan idila seexan jiro bustee haysta oo dabtu iskaga qaataay oo dhulkaas soo dilaalaayo habeenkii unbuu isoo hoyda ayaa yimid oo markaas arka meeshii ood ku ibraahim ibraahim war soo wareeg soo wareego oo kacay buu yidhi waxaan nihi wareedha aroos baan ahay bustaanna siiyo go-a qaado markaas yuu hoo markaasaan cosobe ka kac bustaynu helaya aadnaad waxaas araab haysta oo xisaabiya oo shaqaysta ayaad leedahay maxaan ku guursadaa